السلام عليكم كلنتو وانا اكسر خيار اي مودان ايال اي مروين ومد الصوماليات والدي والال ميل والباد جوكتان كسو دوادا مركلة برنامج كي هبين وانا اكسر وهذا انا وكلا ندكا قصو قد بنو تلفشن كالسن وحانا دي سو جايدين ايا انيقو هيان الحسين عبدي برنامج كا عاوة دو الله وود لو قلا دو حان وحان لدونا نلوشا دادك كون نول حريها افو ايو داداب اما سيدو كلا وحان كا لدونا مستقبل كا دليرا دا صوماليات كوكرا يا حريها سي ايا هي ملادو دو حيتهاي iyo mustaqbalkooda marka la eego sida deegaankaasi ay ula qabsadeen waxyaabaha ka hor yimid ee caqabadaha ku noqday iyo rajada ay ka qabaan inay dib ugu noqdaan gudaha dalka Soomaaliya Mowlid Xujaale oo ah saxafi wax ka qora arrimaha bini'aadamnimada lana soo shaqeeyay qaramada midoobe ayaa halkan ku sugan karamida dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku koray xariyaha dadab ee mataqaana halkaasina muddo dheer ku noolaa oo halkan fursad aan u helay caawin barnaamijka igala qayb galo mulid ku soo dhawaada wanaagsan mahadsanid ayaan leh aad ugu faraxsan aan caawin kula kulmo ugu horeyn dadab in lagu koro dadka dadab ku koray ma aha moogta dad doortay waa dad xaalad ay keentay meeshaas oo mataq lagu qasbay inay meesha ku noolaadaan maxaad ku sawiri kartaa halkaas in qofku ku noolaado mustaqbalkiisa inta ugu badan ee waxbarasho iyo nololeedna uu ku qaato sawir noocay ka bixin lahayd niyo laba sawir baan ka bixin karaa mid waa sawirka ay ka haystaan dunida dadka aan horan u tagin ama aanan u arkin dadab markay maqlaan waxay u tahay meel oo maaragtay dad rafaadsan ay joogaan oo lagu baabaay oo mugdi ah oo dhib badan qaxooti wax ku sawirmay qaxooti markay maqashada line ku jiro laakiin sawirka ay hadda tahay 25 sano kadib waa magaalo waxa la dhahaa waxay noqon kartaa hadii la xisaabiyo magaalada saddexaad ee wadanka Kenya dhan markii Nairobi iyo Mombasa laga reebo size ahaan waxay la igtahay Bristol oo kale Zurich ay la igtahay way weyn tahay dadka ku noolna waa dad Soomaali kaliya ma ahee dadka dalalka Greece ka yimid ay joogo laakiin gudaha markaas sii fiirisid haddana dadkaas waa dad ma aragtay meel ku xiran aan ka bixi karin marka waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeyaan inaysan haysanin fursad ay ku shaqeystaan inaysan haysanin fursad ay meesha rabaan ku maraan ay meesha ka bixi karin xitaa qofka markuu doonayo inuu caafimaad uu meel u aado warqad doonanayo marka labada sabab baan ka bixin lahaa laga bixi karin maxaad ula jeedaa ma meesha ma xiran tahay oo ma jeel ba ma xirno dadku waxay ku tilmaamaan waa waa open prison oo xabsi korka furan weeyaan oo bixitaan qofku haduu damco inuu baxo waa la celinayaa uma ahan laakiin meel albaab oo meel ka galis meel ka soo baxaysid waa iska magaalo caadi ah laakiin magaalooyinka kale marka u gudbaysid Kenya gudaheeda ah baa waxa lagaga baahan yahay inaad sharci haysatid ama warqada UNK iyo dawladda ku siisa haysatid weyna adag tahay inaad warqadaas heshid marka waxaad dareemaysaa xabsi inaad ku jirtid oo markaa rabta aad bixi karin taasan ula jeedaa lagama bixi karo marka taas marka laga hadlayo ma waxaan ula jeednaa marka la aadayo dhanka Gaarisa mise marka la aadayo dhanka xuduudka Soomaaliya dhanka xuduudka Soomaaliya marka la aadayo labadaba horto way adag tahay laakiin waxaa fudud dhanka Soomaaliya marka la aadayo oo inkastoo xuduudka uu xiran yahay balse gawaari baa jirta ka baxda oo soo gasho oo dadkiina qaarna lug bay ku baxaan lug kuwana lug bay ku soo galaan oo markay dhinaca Soomaaliya dhibaato ka jirto way soo galaan marka waxaa fudud dhankan Soomaaliya in la aado laakiin dhankan waxaa adag gudaha Gaarisa in la soo aado wayahay hanaqaadka marka qofka meesha ku koraya maxay tahay himiladiisa tusaale ahaan in meesha aad ku korto ma qof waxaad isku arkaysaa qaxooti ah ma qof Soomaali ah ma qof Kenyan ah ma qof qaramada midoobe ah waxaad ku arkaysaa maqaamada ku koraysa ayaan le su'aal aad muhiima u weydiisay oo ah taabanaysana waxyaabaha ugu waaweyn oo meesha laga dhaxlay oo ah qofka lahaansho meel uu leeyahay ma haysto uu identity-giisu uu rabo inuu ku tilmaamo waxaa jira marka identity crisis qofkan ma Soomaali buu isku haystaa ama Kenyan isku haystaa curriculum-ka qofka manhajka iskuulada lagu dhigo waa manhajka Kenyan-ka waxaa la barayaa siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo taariikhda dalkaas ilaa iyo xitaa heer ay gaaraan dadka in la xifdisiyo waan xusuustaa markaan joogay anigoo kale waxaan xifdiyay heesta calanka oo Kenya
لكن كيان ما أهين ليمان أقول إن كيان سكوت المامو مركب لحد وقف كي كبحياة سومالي متجوجو كيان لوما أقوله حدود هان ما رح تمشي محمد كاس ما دام كحطيه هنا أو ماشي قرمان بدو يكو هيسو الله قرن عي إني إني سومالي يسودان يوتوبيا يقدمك كل دول كي ما دير يا محاكسة بكده إن منهج كيني وحلو برو كيني يضد كم بقالي سيس نيو كي دولة كيني أكو قصبتي labo siyaabood baan kaliftay mid ah manhajka Soomaaliyo kale burburki kadib meel lagu hayaa ma lahayn mid labaadna macallimiintii iyo systemkii iyo wixii dhanba wuxuu yahay Kenyan marka waxay noqotay intan ma aragtay la qaato laakiin hadana waxa meesha ka baxay qofkan hadii aku qasabtay ina manhajkaagi wax ugu dhigtid ina xornimo siisid hadana manhajkii wax uu ku bartay oo adiga aad ku qasabtay inuu ku shaqeesto inuu meesha rabo ku aado laakiin manhajkan aan kugu qasbay waxna wad ku baratay meeshana kagama tagi kartid shaqana kuma heli kartid taas waa dhibaatada meesha ka tagay okay dadka meesha marka ku koro caruurta aad sidaad oo kale ma aragtay wadankaas xariyahaas ku inda furtay oo noloshiisa inta badanba ku qaatay dadka meesha kugu la nool Soomaalidaan ahayn ee ku Soomaalida ah maxay kugu kala duwan yihiin ee qaxootiga kula niyo dadku harto dhaqan iyo dal ahaan way kala duwan yihiin balse maadaama hal meel isugu wada keenay oo hal magac ay wada leeyihiin oo qaxooti loogu magacaabo baa waxay noqonaysaa dadkii dantaas u keenaysa inay isdhexgalaan isdhaqan fahmaan ay sheekaystaan ay isku ahami noqdaan oo ah muhiimadooda ugu weyn inay micnaha ka baxaan noloshan qaxootinimo ay ku jiraan marka waxa arkaysaa dad South Sudanese ka yimid Uganda, Rwanda oo af Soomaaligi baranaya ku hadlayo qaar Soomaali ah oo luqadoon kale baranaya inkastoo adag tahay Soomaalida in aad loo dhexgalo oo xitaa deegaan ahaan qaabkii u degan yihiin dadkan ajnabiga meelo gooni ay degan yihiin isla xirooyinka ka mid ah balse haddana danta isku qasabtay inay isla joogaan markuu way isdhexgaleen oo xoogaa maartay way isfahmeen dhulka cimila ahaan waa dhul Soomaaliyeed maaragtay waa soo qaxdeen halkaasaa la yimid dadka Soomaalida ah ee halka ku nool dhadhaab ku nool ciidda ma dareemayaan inay u heelisay oo ay cimiladoodii tahay dalkoodii la mid tahay mise waxay dareemayaan inay dal shisheeye joogaan niyo waa arrin aad maaragtay u xiiso leh qaabka hadda u sawirtay marka hadda dib u eegana waxaad dareemaysaa dhul ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan inay dhul Soomaali tahay xuduudda ka soo bilow Dhoobley oo ilaa 100 kilometer u jirta dhadhaab ilaa iyo gudaha jubooyinka Soomaaliya ilaa iyo waqooyi bari Kenya dad isku maartay Soomaali baa degan af Soomaali ku hadlo xoolihii iyo deegaanadii wixii dhan waa isku wada mid waxa laakiin gudahan marka joogtid waqooyi bari Kenya aad isku dhahaysid ma aha Soomaaliya waa booliiskii shuruucdii iyo ma aragtay xuduudihii checkpointyadii la dhigay oo gudaha aan loo sii gudbi karin taasaa keenaysa in maaragtay aada dareentid in meeshan ay tahay meel kale ilaan Soomaaliya gudaheeda markaad joogtid ma dareemaysid in cid ku dhahaysa ma lahan xaggee ka socotaa iyo sharci keen ma jirto marka tan markaad joogtid waa lagu dhahayaa dhinacaas markaa ka fiirisid baad dareemaysaa in meeshan meeshaadi waa haddana qof kala joog dhahay wax keen sharci keen marka dad Soomaaliyaana degan oo dadka soo dhaweeyay isdhexgaleen isfahmeen isla shaqeystaan marka soo dhaweyn wanaagsana lagala kulmay dadkaas ha inkastoo ay xurguf badan dhexmartay xagga deegaanka maadaama dadka meesha loogu yimid ay u badnaayeen dad xoolo dhaqato ah oo dhirtii iyo biyihii meesha ku haysteen dadkan kale markay yimaadeen nabaad guur badan uu dhacay oo waad garan kartaa dad meel la isugu keenay boqolaal kun 2011kii waxay gaartay ilaa 500,000 oo qof oo nus milyuun ah inay maaragtay geedihii la dhisto guryo laga dhisto cunto lagu karsado lasoo jaro xoolihii meesha ay daaqaan conflict baa badan baa ka dhacay marka khilaafaadkaas oo
dib laga xaliyo oo ilaa hadda laakiin wax taagana waxa sababay in dadkan is arkaana waa dawladda Kenya iyo UNK meesha ku heysay maxay la dadkii raashin yar baa la siiyay waxay ku karsadaan ma haystaan marka waa inay qoriyo soo gurtaan qoriyo meesha laga soo guranayay nin baa degana oo meeshii deegan uu ahaa wuxuu leeyahay de ma anaad qoraxdi maartay ugu keenaysan maxay dhirti iga jareysaan nimankan UNK u tagay haydan siis wax u karsataan iyo nimay siinin waa inaan noolaanaa waa inaan wax karsanaa marka waxaa dhaliyay conflictigaas dawladdii waanan siinin fursado kale wax ku karsadaan cunuga qaxootigaha marka ku dhasha dhadhaab isbitaalka markuu ku dhasha maxaa la siiya waa qoonsiya nin waxaa la siiyaa dhalasho kenyana laakiin haddana kenyan ma ahan maxaa yeelay waa mid ay dawladda Kenya iyo UNHCR2 ay u macmileeyeen dadkaas loogu talagalay u gaara kor ahaan waa tii saxda ahayd oo wasaaraddii bay ka timid dowladda laakiin waxaa ku istaanbadeysaan qofka inuu qaxooti yahay dhalashadii iyo wixii dhan iyo sharciga wixii dhan waa isku mid laakiin istaanba dhinaca uga dhegan oo qofka tusaya inuu yahay qofkan qaxooti marka maxay ku taraysaa marka wax ay ku taraysa ma laha keliya waxaa waaye iyaga waxa u taraysaa oo statistikada maaragtay nambarka dadka jooga ay ku tirsanayaan mooye qofkaas waxay u taraysa ma laha waxaa la dhahaa qiyaas ahaan ilaa 18,000 oo caruur baa joogta dhadhaab ku dhalatay oo ay dhaleen dad iyaga meesha ku dhashay waalid meesha ku dhashay marka waa dareemi kartaa isay u fara badan tahay bil walba 1,000 qof ayaa dhalanaysa dadkii iyagoo yaryar soo qaxay ama waalidkii markaas soo qaxay caruurtay dhaleen ayaa caruur kusii dhaleen xariyaa qaxootiga ku jira marka waa generationka labaad mid ku dhashay oo wuxuu dhalay wax kale kusii dhalay isagana marka waa generation saddexaad baa meesha jooga oo dhexda ku lumay oo aanay garanaynin meelay ka socdaan meelay u socdaan markaad ciyaaraysaan oo kubadda iyo ciyaaraha kale aad ciyaaraysaan oo banaankaas ugu timaadaan kolleyba caruur baa tiin waad ciyaaraysaan habeenkan waa ciyaari kartaan maalintan waa ciyaaraysaan maxaad ciyaaraad ciyaari jirteen maxaad ka xusuusataa ma ciyaarihii oolkii iyo orodkii iyo baroonigii iyo qaabkii soomaaliya caruurta ay u ciyaari jirtay habeenkii markay cashada sugayaan oo kale mise si ka duwan baad ciyaaro kale u timaadeen dhaqan ahaan meesha niyo soomaalida horta dhaqankeedii way la soo qaxeen waalidkii iyo ilmihii meesha lagu dhalay inkastoo culture shock uu jiro oo dhaqan kale iyo dad kale maaragtay meesha isugu yimaadeen haddana ciyaarahan caadiga ah oo sida kubadda oo kale waa iska meel walba lagu ciyaaraa ciyaar dhaqameedyadii u gaarka ahaa soomaalidii haaf bay ka wataan haafna ma wataan marka kubadda soomaalidu laakiin waa qaab bay jirto soomaalida loogu ciyaaro ninku inuu halka wato inuu hal sar hal dhinac wato inuu iyagoo kale dara ciyaaraan hibugleeda isku ku jira maya waa run waa lagu ciyaaraa oo goolalka xitaa qorya laba ulaa la surtaa waa run laakiin marka qaar ninka kula jira ninkaa jira aadan garanaynin aadan garanayn ha uniform ay xirneen ha laakiin laakiin waa qaxooti iyagoo ma heli karaan wax u baahnaayeen ku ciyaaraan ha ma heli karaan haddana ciyaaraha dhaqanka kale heesaha iskuulka lagu baro ilmaha kale sida haddaan ku sheegay heesta calan kenya kale iyo heesooyinka gaaban oo kenyan ah baa jira ee ilmaha bartaan marka dhaqankii wixii iskuulka lagu baraya dhankan bay u badan tahay guriga markay yimaadaana waalidkiiba haddana wax ka sheekeynaya b b cda habeenka la dhegeysanayaa soomaaliya siyaasadeedii wixii dhan qofkii wiilkii wuxuu ugu imaanayaa haddana inuu maaragtay inuu maaragtay soomaaliya yahay markuu guriga yimaado markuu banaanka u baxana inuusan meelna ahayn marka laakiin xiriir adag baa jira oo soomaaliya isku xiraya dadkii ha saas ay tahay dadkaas meesha ku dhashay caruurtaas kulli waxay ku leeyihiin waddankeeni waan ku noqonaynaa maalmaalax ka mid a dadkaas ma doonayaan marka la dhahay dhadhaab dadka jooga looma ogola inay baxaan iyagana maaragtay fursad ma haysaan ay ku baxaan waxaa isdhahaysaa dadka maxaa meesha ku dhejiyay dad badan baa waxay isweydiinayaan may ka tagaan maxaa meesha rafaadka isugu hayaan marka way adag tahay qof oo 25 sano meel joogay oo meeshii fahmay oo gurigii uu ka soo tagay tusaale ahaan uusan ku noqoni karin ama laga dhacay ama uu haysaninba
إنه إسكان نقضه أذية ما دام هي ستي قاب كي يمشي يميل أكون قطيد ويكون فوق ذنكرتا لكن قف إسكان نقضه ما ديه كرا لكن مركها ودي سيدات كمشي جوجا بقول كي وبقول بحكم الحيان هل هين هدان هي استفرصة إيه وحول بو إنت معرفت أهل كرا نبض أه ماشان مجوجين كل يحكم الحيان وارمنا هنا لعبنا تكامل على علنك سومالي أو ذي سورن مركا أركتيد سكول قار مقاعد هذا إن وحلو وقرة مقاعدي صومالي ذا لكن وحلو ودي ويكدو من تاعي سكول حاجة رح أوتاكل الله نمران برامج كسمينا يعني تجي سكول كاس وحنصور استي عروت اللي كان يسي معلمين مش كل شين وحن هاي سكول كان مقاعد حاوتاكل الله ما تقعنا حاوتاكل وحلو جوا ذا مركو حيود هين ما قرنين حاوتاكل just the name of our school magaranayn marka waan weydiin marka waxa ku tseysa in waxyaabaha meesha ka jira oo wareerka ajah wareerka ah ha ha dad badan jira oo Soomaaliya ho aqoonyahana oo aaminsan Soomaalida sida loogu talagalay in loo lumiyo oo jinsiyadeeda iyo himiladeeda iyo hooyadeeda loo lumiyo meel walba ay tagaan way suragal weeyse oo qaar way lumayaan sida loogu talagalay laakiin uma dhacayaan adiga hooyada Soomaalinimada dhalinyarada halkaas ku kortay iyo waalidka inkastoo ay meel qaxooti iyo xanuun badan joogaan oo aan dareemi karno inay taa abuureyso inay sii jeclaadaan dalkii maxaad ku tilmaami lahayd iyo waa run saa sheegtay ma lumin hooyadii iyo Soomaalinimadii iyo hamigii dadka aan ahaayeen taasoo ay sabab u tahay waalidiintii inay dhaxal siiyeen waxay xambaarsanaayeen oo ah dadnimadii dhiiggii baa ku jira Soomaalinimada dhammaan waxay dareemayaan inay dal leeyihiin oo dalkoodii laakiin uu dhibaato ka jiro ay marku noqon doonaan tusaalena waxaa u ah saaxiibkii Cabaas Allaahu naxariistay oo noqday wasiirka ugu yaraa Cabaas Siraaje wasiirka ugu yaraa ee Soomaaliya hadda maartay tagay oo lagu dilay dadab ay ka soo baxeen waxa ka soo baxay dad diblomaasiyiin ah oo hadda safaarada ka shaqeeya waxa ka soo baxay dad maartay jaamacadaha oo caalamka wax ka dhiga waxa ka soo baxay dad siyaasiyiin ah oo dal iyo dibadba ku jiro dhamaan waxay cadeyn u tahay dadkaas meesha joogay inaysan ka lumin hamigii Soomaalinimada iyo kartidii iyo marka hormarkii marka waliba ay aad uga sii xaq jiraan Soomaalinimada marka laga hadlo dad kale caadiga ah maadaama ay arkeen in mataqaan xanuunka iyo dalku dal tabiyo xoog leh ay ku dhacday waaye Mawlid marka waxaan aad u dareynayaa waxa weeye su'aalaha ku weydiinayaa inaan bal fahanno dadkuna fahmaan qof Soomaali ah oo aan fursad u yeelan inuu wadankiisii ku koro oo aan fursad u helin eedana isaga uusan lahayn oo generationkii ka horreeyay jiilkii ka horreeyay ay lahaayeen dambigaasna ay ka galeen laakiin weli cid ka qoomamaynaysa ma jirto oo xitaa leh ugu yaraan qalad weyn baan galnay oo qarankeenii baan duminay oo malaayiin Soomaaliyaan ku qasabnay inay dawarsadaan dunida oo mataqaanaa karaam darro ku noolaadaan haddana haddii aan bal ka hadalna ka waran nolosha guud ee meesha dadka maxaa la siiyaa haddaan u laabto tii hore oo ahayd wax siyaasi ama hogaamiye Soomaaliyeed ee ka qoomamayay ma jirto waa run nasiib darro waxaa jira inay madax badan oo ra-iisul wasaarihii hore ee madaxweynihii hore kulli ay yimaadeen dhadhaab ay maaragtay soo booqdeen waxayna soo booqdeen 25 sano kadib intaas waa la ilaawsanaa dadkaas mar walbana way qeylin jireen waxay dhihi jireen aawe madaxdeennii aawe dadkeennii waxaana ka xumahay in imaanshahaas uu ahayn mid iyaga ay kasoo go'day oo ahayd mid UNK iyo dowladda Kenya ay ku qasabtay oo ahayd siyaasad la rabay in lagu xaqiijiyo arrintan ay barnaamijka dib u celinta 2014 la bilaabay in saxiixii saddex geesoodka ahaa oo sharcigii ka dhaxeeyay UNHCR iyo Kenya iyo Soomaaliya oo khilaaf badan ka jiray dowladda UNka iyo dowladda Kenya iyo UNka dhexdeeda Soomaaliyana ay aad uga gaabisay bay ahayd adiga wuxuu ahaa imaansho siyaasadeed
ما هي إيمانشو دت كان دت كاني بان ما أرتميشون كويلوني أنا ما أتقنو ما هي وحنا حقيق كوا مع دين وا مركي مع دين معلومة كده بو هشيس كي بالعسبونيسية وحلا صار صار كوميونيكي أو أحقاب كي مع هشيس كان لو در درجين لها وحكى لو جرتي إن حتى ما مر قبل دي دي قاركود ماله دت كلو علينا إذا هنا لو مكان يكروا حوم هنا ماشان أديك سياسة بدن بهجرتي لكن وين ما ذين وحدة هندت كيني وين نميد وين جعلنا هاي وحبين قدرت كويش كأوين وسك إلمين عرورتي على ما سوقاتين وضد مساكين ومشي سك يجرو ولي قد الله إيمانينا وحليهن ما دحويني هني ونوي ما ذي لكن ما هو سياسة كذا بيسا إيمان شو ما هي لا دو أهلا ها إيمان شو كسوق قضي أفكار ها ومشان وين ما ذكر حوقبته نتيجة لجه لها لكن إلا هذا نتيجة لقى مهلين وإيش كسرت أمرين رئيس الوزراء هي مدحوينه وإحنا نتيجة وجهورير عن كأهين مجر تدكي لعليه وهشيس كي دولة الصومالية إسه حذي لقوا عليه الصومالية بعد بوصل نقضي لذاب يجو أي كل كل من لبعته ماشي لقي وحبا كل سياسة ده هلا بورو حكم ده هيدا عن مخلي ده سياسيا لنا ويتيه إني إن أي بعفسك القبان ده كريه ده دلك اللي لقوا عليه ليه الصومالية مدحده هيد قاركود أي بكو كر كرتم يعني إني أمان كي نقتر كويهين وإذا واتهر لأنه كينا يعني مركزنا أيو إن كي إسكو دي إني حالي سواء أي كان أدعي سودات كالي نيسا قتر كواهين أرنتا مجرتا نيو إن أرنتا مهو بقو قتر تاه إني لنك الصومال دولة مالي كتمادي كتمادي بل سبحان أوقع إن دولة كينيا أي تيري داد كان وداد معركتي وانا واحد وصوبت اي ورحده وانو حيريا حيريا قوحوتيك باي اهيد باين التحايد داد كان لباتي ايويهين امنيكيكا إلا هادا واحد دين لغو مها يوالقف اللوسو تاقي محكمات لباتو كيني كان لعدي ودكا قوحوتيك اي سميين مجرتو وحي اسكا اهيد ايدين ايو قرقورتن لربي لقالي ان لغو قاتو دولة دا سوماليا way jirtaa inay arintan ka gadmatay security-ga maxay leey arintan ah security threat-ka waxay ahayd arin lacag looga helay dalalka dibadda Mareykanka kale oo arimahan la dagaalanka arkixisada lacag ku bixiyo United Nations-ka European Union-ka oo ahaa marna ay dhahayn dadkii la keenay baan wax siinaynaa oo lacagna la siiyo oo lacag la siiyo oo mashruucyo badan lagu bixiyo marna ay ahayd xag amniga marka qaab noocaas inay u soo gashimooyay si kala toosa ma garan karo balse waxay noqdeen dadkii meesha joogay dad lagu gorgortamo lacag laga sameeyo laga yaabaa dad badan oo Soomaali ay ka warqabaan magaalo kasta oo wadankii aad tagtid waxa yaala waxa jira xariiq qaxooti oo ay dad ku jiraan xariiq barkac yaala magaalo kasta oo aad tagtid oo dalka gudihiisa ka hadlaya Muqdisho ugu weynaato ilaa Hargeysa meel walba waxa ku jira dad xariya ku jira oo la yiraahdo meeshaas baa lagu taageeraa laakiin arrinta kale meesha taal waxa weeye dadkaas inay afduub ku jiraan salaarada xamar ka hadalno hadaan balad weyn ka hadalno kismaayo hadaan ka hadalno meelo dadkaas la dajiyaa jira dad baa dadkaas waxay ku haystaan afduub laakiin looma arkay inay afduub ku haystaan ee waa afduub weyn oo xiriir ah oo heerar kala duwan soo maro nin wariyaha hadda kor barnaamij ka sameeyay waa kala shaqeystay wuxuu ugu yiri magaalada muqdisho waxaad arkaysaa xerada qaxootiga ama xerada barakaca hadaa rabti inaad tagtid waa inaad martaa dadka meesha iska leh dadkaas meeshaasi ku jiraan wax allaala wixii la siinayo qofkan waxbuu ka qaataa noloshiisii wuxuu ku xiray iyaga iyaga wixii la siiyo ayuu isna wax ka faa'iidaa dadka laftood waxay isku arkaan dad qabaan ah oo la haysto oo mataqaana ninkaas uu xukumo hadiiba dalkii dadkii barakac ahaa ee gudihii wadankii ku noolaa ay sidaa yihiin oo aan la qarin karin waa xaqiiqda tahay waxaad u malaynaysaa dad laga celinayo xariyaha qaxootiga oo Kenya laga celinayo oo gudaha Soomaaliya la geynayo inay dhilaro waaweyn oo qadarasiyaal waaweyn soo galayaan ay leeyihiin dadkan dibadujintooda waa in wax lagu siiya meesha kuma jirto qaranimada Soomaalinimo mugti aad iyo aad niyaho waa run qaranimo meesha kama jirto tusaalaha soo qaadatay waa xirooyinka barakacyaasha ee gudaha dalka ku yaala isla qaabka noocaas oo kale dadkana loola dhaqmaa dad bay ugu jiraan xiriirahaas oo Kenya kale saa sheegtayna gobol walba Soomaali ku yaalo barakacyaal xirooyin barakacyaal ku jiro hadda reportyada United Nations ka soo saaran Soomaaliya oo maabkeeda oo gobollo laga dhigay oo lagu fiirinayay barakacyaasha hadda aragtid waa naxaysa amka saa u fiirisid maabka dhan qariirada way sharaxan tahay kulli waxa ku sharaxan
xirooyinka barakacayaasha marka fiiriso waxa dhahaysaa dalki dhan baa barakacay meel kasto oo marka magaalo kastana dad bay maartay u xirantahay waa run saa sheegtay mana jirto istaraatiijiyo qaran oo loogu talagalay dadkan barakacayaasha u gooni ah oo dowladda ay xoog ku saareyso ma jirto sidoo kale dadkan qaxootiga iyo barakacayaasha waxay iska noqdeenba hadda wax maartay ganacsi laga sameeyo tusaale hadaan usoo qaadano 2015kii yurub waxaa kusoo qaxay ilaa 1 million oo dad u badan siiriyaana oo dagaalka siiriya ka dhacay kadib waxay soo marayeen xuduudo badan oo sida turkiga oo kale iyo liibiya iyo saxaraha iyo italyaaniga european unionkana waxay ku shireen in markaas dadkan qaabkii loo celin lahaa wadamadaas lacag lagu siiyo ee xuduudadoodii adkaystaan dadkii laga celiyo soomaaliya maadaama iyadana ay wadanki dad ugu badan maaragtay dhibaato ka taagan oo barakacyaal iyo qaxootiyo badani ka jiraan shir gooni baa loo qabtay in lagu caawiyo dadka dib loo celinayo iyo arintan qaxootiga gobolkoo dhan yeman soomaaliya ilaa iyo kenya dadka ku jira loogu talagalay markay maqleen marka dowladdii soomaaliya iyo maamul goboleedyadii oo shirkan ay ka qayb galeen hunguriya galeen kulli waxay la soo laabteen markaasay ahayd markay dhaheen qaarkood dadkii loo celinayay mana loo keeni karo dadkii xuduuddii loo istaagay dadkii jahwareer baa ku dhacay islaan soomaali ah ilmaheedii wadatay 20 sano meel ku xirneed hal mar meeshan yaa kaa bixiyaa lahayd markii gaarihii kusoo dhacday xuduuddiina la dhahay ma soo gelaysid dhinacaasna kenya kasoo burisay dhinacana soomaalidii ee rabtay inay soo dhaweyso baa u taagan marka ninkan askariga ama maamul goboleedkan islaantan uu celinayo ma arko wuxuu ka dhex arkaa baajetkii isaga loogu talagalay qofkii marka bini aadan ahaan uma arko figure buu arkaa like a number ama marka waa xanuun aad xun kadibba marka waxaa la dhahay dowladdii lala hadlo la dhahay mashruucii loogu talagalay dadkan lacagtii qayb ha laga siiyo maamul goboleedyada oo dadkii ay u tagayaan meelo badan baa loo qondeeyey xitaa markii hore dadka la celinayay dhowr meel baysaa la geyni jiray kadib waa la badiyey si dad lagu qanciyo ma ahan in meel nabada la geynayo markaa fiirisid heshiiska saddex geesoodka la saxiixay waxaa ku qoran in dadkan markay tagaan dowladda ay soo dhaweynayso oo ay guri geynayso amnigoodii iyo dib u celinta kadib ilaa ay dalkoodii la qabsadaan maxaa yeelay processka oo repatriationka waa wax fudud oo dhowr maalmood qaadanaya balse processka qofka inuu dib usoo laabto noloshiisii hore uu la qabsado or integrationka ayaa process dheer qaadanaysa oo aada u dheer maxaa yeelay qofka dib u celintu waa hal mar buu maaragtay codsanayaa 2 week kadib waxaa la geynayaa gurigii meeshuu rabay kismaayo kale laakiin kismaayo inaad la qabsatid baa nolol dheer ah maxaa yeelay waxaa 20 sano maadaan arkin marka mashruuca jira loogu talagalay marka in qofkan gurigiisii iyo hadduu beeraley ahaa beer la siiyo hadduu kalluumaysato ahaa doon la siiyo kalluumaysi ku samaysto ganacsi hadduu ahaa dukaan loo furo uu noloshii ilaa uu kala qabsanayo budget loogu talagalaa jirto waxaas dhanna waxaa lagu qoray heshiiskii dowladda ee saxde laakiin dadkan waxba kama ogo waa la qaadaa waa la geeyaa xero barakacayaala lagu tuuraa qaxooti ka soo bax qaxooti kala gal waay iska soo laabtaan marka taasay ka maxay adiga kaaga dhigantahay marka adoo kale oo garanaya xanuunka ay leedahay in xero qaxooti lagu koro haddana dowladdaadii dad matalaya magacii soomaaliyeed maanta aan yaran ku sheegin inay qaran soomaaliyeed matalayaan dad magacii soomaaliyeed matalaya oo damiir ahaan markii la yiri dadkiinii halidiin soo celiyo ka dhex arka ganacsi inay tahay oo dad kaloo ajnabiga ku doonaya in dadkoodii lacag ay ku siiyaan anigu wallaahi waa xanuunka ay leedahay iska cadahay maxaa yeelay uma baahno in qof bini aadan oo damiir leh in loo sharaxo arrintaas waxay noqon karto waxa waxbay ka xanuun badan tahay in kenya dowlad shisheeye ku dhahda dadkan ma rabo way dhibeen waa dad maaragtay amnigay khatar ku ah iga bixiyaan waxaa la dhihi karaa haa waa qof ajnabi waaye wax badan buu maaragtay meesha aad joogtay ku hayo kale fedab qofkan wuu kugu daalay waa la dhihi karaa laakiin qof isku dhiig aad tihiin oo isku maaragtay dad isku dal ah ka imaateen haddana mas-uuliyad sheeganaya inuu adiga ku matalo isla qofkii hadduu kugu gacanseero way ka xanuun badan tahay inuu qof shisheeye ku dhaho iga tag marka waxaan dhihi lahaa way ka gaabaysay dowladda heshiisyo boobsiis bay iska saxiixeen oo lacag lagu kala waxaysanayay
waxaan ay muhiim waxaan muhiim ah inay dib maartay ugu noqdaan ريبوتي بدن بانك قري أتقوله بدن بانك قري أو ورجيس عالمي لوسو دابعي أو حتى ريبوت وحاجري أو أن أن كقري أو يو إنك يجو قبضين أو إليهن وحنا شيء جسيد غاديان كلوسو قري جرايد أو هذا إنجليز كسب أحده أن أن كوار يستي ضد أنت لو ذي يو إنك يدولة الصومالي كي جين أو حرب ركع الجي أو لوسو قبضه كرفادين وتب قحطي لوسو نقضي ولودي ده إن لديوان قليلة حيوان كعدين محن أوصل لعبته. ده كمان كان لشيء كيستي وريبوت كي عن لدعابعي بحدهن مارتي مجرتو محمد أنا تقول شيء سنتك أنا حس أوقع بني سوماليا ليب كتاعن أنا جا سوماليا فهمي لأن هاي دور كي نوع يارني. مرك ها مرك قف كيو ماشي تاعن. ها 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 مركتن كي مركي دكان كهيسو الصومالي جيسو تي الصومالية الدولة دال ربع إني لو ريجان مركو حامودا تي كي إني شقادة دي سيفي عن أقصى بحذي لكن تن الصومالية أي سيفي عن أقصى بحين محل دك حتى مركا ورستي دو حكولها يعني إن قريبا على صو صار إلا حدودكم وأنا لك يعني ألعبت يعني محيني ماشى مركا إمانة كويني مركا أبدا وبدن أنا محصار له الدولة الصومالية محل دكان دكوا عاونا يهون أديك على ياربا إن مارت تتكاغي تتكاغي هو استكتت ها أتسيسي مارتي وحي أوبه ناين بس بينفل ريالي وأرهن حنون كذا لو يمولدو أرمع سنتهاي وحي أباها كلاية أتسليها ده هاي حنون كلاية ماشي كجرة أنا وقاعد هون تينا أدو قدو أطو لباتو ينقى تتكاس أي كنو ليين واجب لبو واجبو كسارون أه كي سومالي ممو يهدرين أد ميشو كسو كرتيو أتقا أنو حنون كماشا إلا ده قف كسو كل محا كرو لغو كرين كرتا marka timaado xagga la dhaqanka hay'adaha caalamiga ah meesha jooga iyo adduunyadii oo u aragto meeshan inay tahay xirada qaxooti ee dunida ugu weyn oo ma taqaana dad badan ay ku jiraan adduunyadana maanta taas loo yaqaan nadaab iyo ifo iyo marka laga shakeynayo xariyahaas inaad magac ku yeelatay inaad qaxooti u tihiin oo aadan wadan lahayn niyo way dhib badan tahay waxaa dhib badan in oo adiga aan noqotid like qof binaadan adiga aan binaadan yana dhihin xoolo camal lagu dhaqmo meel inta lagu xiro korkaaga lagu shiro korkaaga wax walba lagu sameesto magacaaga la isticmaalo hadana wixii isan waxba ka soo gaareynin oo aan noqotay laakiin dadkii gudaha joogay waxa waaye waxa soo maartay dhibaato iyo negative narrative report laga sameeyay waxa dhan gudaha markaa aragtid new way ka duwan tahay nolosha Soomaalida adkaysigeeda iyo qaabka ay meesha u bedeshay waxa way waa ajeeb buug baa laga qoray oo caalami ah oo sanadkii 2017 ka soo baxay reportiye badan oo academic ah oo loogu talagalay in cilmi baaris lagu sameeyo qaxootiyada caalamka loona isticmaalo tusaalo ah dadka markii ay waxba heysan qaabka iyaga isu kabaan baa waxay u noqotay tusaale badan een ribood waxa jira salaahan rib ee warbixin oo academic laga sameeyay 2010kii oo sheegay in sanad kasto 25 milyan oo dollar ay qaxootiga soo galiyaan Kenya waa dad qaxootiga ganacsi wax walba oo shaqo aan loo ogoleen laakiin gudahooda waxay sameysteen tukaamo dar lagu iibiyo gawaari ba ka shaqeeyso mootooyin ba ka shaqeeyo waxa ka dhacayo waxa jira habeenkii nalo bay sameysteen oo motor ray sameysteen shaleemooyin ku yaalo ma aaminis meeshan ama aragtay qaxooti aad gudaha markaa imaatid like nolol caadi ah ka jirto party bay sameysanayaan oo arooski iyo Soomaaliina joogta isku maleysa gawaarida iyo hoonki la yiraahdo habeenkii mashruucadaha dhacaayo waxaanu ku tusaa dadkaas noloshii ay ku noolaayeen inay bedeleen ay ka sameysteen nolol iyaga ma aragtay u qalanta maayo dadka waxay ku tusaa dad ma aragtay inay yihiin daqdaqaaq sameynayo ganacsi sameynayo marka dadka local iska taa meesha degan ilaa 14 milyan baa xagga xoolaha kale ay ka gataan ay ganacsi ku sameeyaan 14 milyan oo dollar sanad kasta dib ugu celiyaan tukaamadooda dawladda Kenya canshuur ay siiyaan iyadaaba ma aragtay
وباهم بفائدة كقبته سنة كسته ال سنة كهرباء ونكون نقضي أو حكي سميني برامج أو ريبورت بنك دياريني نحل كل ما ضد أو تصالحان أو جناسي قوة إلى دبي ألعب لوكين وقحطي لوكين بس عالم كوه حماركو عالم كوه حلوش يجا ومن مشاس دبارتي كجرتو لكن دينا عن كلا جودها مركا في رصيد نقول كدوبنا أركسا وحركيس وحكوية على ورشدو وبرف كصوص عارو ورشدو علابة كلا صوص عارن صدقوا لغو سمي ده حرف ضلا جوجو مركض ده كصومالي دولة ديني أنت كنت تقصن لهد وحقو بهند بإني ده كذي سو سو عشت هذا وأنا يا مارتي لين بهن حرف ديني لقاليني نلشينا يا يوحد برتين أنا يا أبهن إني واستعمالان قف كحرادش جوجو وحكو برتاي ونلش ما عرفتي أذك كسو بحي وحسميستي وحسكو أركا إنو يهي إن أسد إنو يهي إن هانتي وصوماليا إلاي ذهي وسكو حستا وصوماليا هدو مركو تاقو وحكو قبان كرو ودقالهان يورشدهان يوحن اسمينا ويلكا صدا عمورستو كالي وحوقت كذا إن ألابها وأروسكا وقضا تسالهان وحانا لوكينا إلا دوباي ما دامو يسبحي كرين قابك اسميان وحاوة بحيث استعمال تكنولوجيا هذا مارتي هورمر أدونك استعمالان لعاتو أونلاين بيكو درسدان أونلاين بيكو نيروبي أجنتا أجيغو كوميشن بيكو بحيان دوباي دانا أجنتا كلا أجيغو لعاتو لوغوصو ديرا نيروبي أسو مرتا ألابتي ساسا لوكينا مركا وحيابها فلات سكرين لاتيس تكنولوجيا ألابيه و نيروبي يلا قده كلا حركيسا مركا داد كاسا لو بحنا إن لو أركو داد نغمقن وعو بحنا حرف الدودة إن لغا فائديستو مركا لنا عكرمك مركا لغا إيو داد نوع عساميش جوغا آدي آد مركي أي تمادو اسبتال لغا وقتان شاكني غدا عررت مركا دلليسو إن دوكومنتيغا لو قرين إني كيني كورشين دلاشا كيني لو قر لكن إيسان دلاشا رسمي أحين محاكا لو كجير هالكاسو iskuulka shahaadada uu qaadanayo wax barashada ardaygaas iyadoo maxay tahay shahaadada in wa Kenyan waxba istam oo gooni ah kuma degana mid Nairobi dawladda ee dadka Kenyanka ay qaataan mid qaxootiga isku mid waayay midaas in horto ay ku fiican tahay ka hor waxay ahaan jirtay waxa lagu qor jiray magaalada Ifo kale dhagaxda ama dadab oo lagu qor jiray kadib waa laga daayay maadaama oo imtixaanka iyo waxa lagu baranay kulli tahay hata national examination ka oo dawladda oo qaranka hal mar la gadaa dugsiga hoose sare markii laga baxayo dugsiga sare markii laga baxayo xiriirka qaxootiga dadka ku jira ardayda iyo ardayda Nairobi joogta ama guud ahaan dalka hal mar ay wada sameeyaan isku imtixaan ay sameeyaan haddana sas iyagoo taa dadka qaxootiga ku jira imtixaanadooda ka wada hormaro gobolka Waqooyi Bariyo kale iyaga dadka ugu horeeya ku jiraan ardayda ka soo baxda qaarkood waxay scholarship u soo aadaan inkastoo ay yar tahay laakiin way aadaan aad bay u yartahay maxay la hadii salaahan 100 ardayo kale ay gareeri fiican keenan ma la awoodo in kulligood la wada qaado marka saddexda ugu horeysay ka qaataan marka shahaadada waxa lagu qoraa marka caadi isku mid waan kala ma duwana aad yaad marka jaamacadaha fursad ma helaan marka wada jaamacadaha fursad badan uma helaan fursad yar ba ay helaan sharciiga qaramada midowna marka fiirisid qaxootiga waa waxa loo waxay badanaa la siiyaa asaasiga primary education oo waxbarashada asaasiga kaliya oo dugsiga hoose dugsi sare iyo waxaas waxay dhahaan waa luxury qof qaxooti ah inuu helo mandate-kooda badanaa kuma jirto balse markii hadda qaxootiga dunida qaxooti dhanba micnaheedu waa temporary moqtaha qofa wadankan halaabay ama disaster ku soo dhacay ama duufaan ama biyo ama dagaal wadanka loo yimid xoogaa yar inta waxa ka hagaagayeen iska laabanaya mandate-ku qaabku u sameysana 1900-kii marka Geneva lagu saxeeyay wuxuu ahaa in amni iyo protection kaliya la siiyo qofkaas balse wuu isbedelay hadda dunidii qof waxa arkaysaa 100 sano meelo badan oo Afrika kamida 40 sano meelahan bariga dhexe ee Soomaaliya ilaa 2016 ilaa 2018 way isbedeshay marka mandate-ka United Nations ka 1915 kala qoraa u baahan ba in dib reform lagu sameeyo maxay leey wixii waagi jiray hadda ma jiraan conflict-igu sii batay dhibaatadu sii badatay marka jaamacado hadda yar yar baa la siiyaa oo tusaale ahaan scholarship-yaa jiro laakiin kuma filno 3000 ardayda soo bixisa sanadkan
labaatan laga yaabaa ama shan iyo toban in laga siiyo marka percentageku aada buu u yaryahay. Nabadgelyada laga cawdo ee ah in meesha ay ammaankeedu xun yahay oo kini uu khatar ku yahay dabcan, maxaad iyada ka sheegi kartaa mudaha magaalada siday Soomaalidu u nool yihiin iyo dadka kale la degan wax dhibaataa iskuma qabaan marka laga hadla qaxootiga? Maya, wax dhibaataa iskuma qabaan. Dadku way isjecel yihiin, way isafahmaan, waa isku luqad, waa isku dhaqan, way waxba dhibaato kama jirto. Laakiin amniga ay ka hadlayso Kenya waa amni ka weyn dadkan oo ah dagaal ay kula jirtaa Al-Shabaab kale, Soomaaliya military u dirtay, iyagaa dagaal ka dhexeeyo, qaraxyo iyo waxba is wadaarsadaan, dadkii qaxootiga waa lagu marsiyoodaa marka. Maadaama Soomaaliya yihiin, Soomaaliya adinkaa dhibka noo keena qaxootigana loo samaraa, waa iska maaragtay waxay u isticmaalaan inay dunida ka dhaadhiciyaan waay. BBC-da waxaan ku arkay qoraal warbixin uu dabcan wariyaha sheegayo oo ah dadka Kenyaanka ah ee aan Soomaalida ahayn ee gobolka ku nool inay iyagu laftooda isku arkaan inay yihiin dad shisheeya oo ay ajnabi isku arkaan, oo dadka xitaa Kenyaanka Soomaalida Kenya degan gobolka Soomaalida waqooyiga bariga iyaga xataa dadkaas ula macaamilaan inay yihiin dad shisheeya oo ay Soomaali ahayn oo ay qabaan mentality ah qofkana Soomaali ahayn baynu shisheeye yahay hadduu xataa geeyaa yahay. Arrinta wax ma ka jiraan? Caqabada ma la kulmaan dadkaas kale aan ahayn Soomaalida ee Kenya u dhashay laftooda? Ayaan igaraal noqo xoogaa si fiican umaana fahmay su-aasha. Waxaan sheegaysay in dadka Kenya ku nool ee Soomaalida ah, Soomaalida Kenyaanka ah, ay ajnabi u arkaan dadka kale ee Kenyaanka ah ee aan Soomaalida ahayn ee shaqooyinka u taga Mandheera iyo dhulkaas oo kale oo ayay wax dhaceen ay ka baxeen deegaanadaas oo ay gudaha Kenya u galeen. Arrintaasan ka wada ma ka jiraan arrimaha noocaas oo kale? Niyahow dadka oo horta way ku yar yihiin deegaanka waxaa u badan waqooyi bari Soomaali, asal ahaan Soomaaliya degan. Haddee dadkan tusaale ahaan oo Kenya gudaheeda ka imaanaya, Meru oo kale, Kisumu oo kale, oo shaqo usoo danna way jiraan dad ka shaqaysto, waxay ku noqonayaan dad oo deegaankoodii aana joogin, way isu arkayaan inay yihiin dad maaragtay meel fog ka yimid. Sida Soomaalida hadda down Kenya joogto, Kisumu ama Eldoret ama ka shaqaysato, ay isu arkaan inay meel cidla joogaan iyagoo isla Kenyaanki ah, bay kuwaan isku arkeen. Taas micnaheeda ma aha in la fuquuqay ama la celiyey ama dhib loo geysanayo, ma aha. Markasta waxaan dhacan lahayn dadka way cararaan. Sababtay u cararaan waxaa weeye target waay soma aha dadkii ka duwan yihiin Soomaalidii. Tusaale ahaan markii Garissa oo kale jaamacaddii la gelayo kale, dadka ajnabiga oo badnaa waxa la dilay oo ku dhamaaday, saas darteed dadkan kale ay u cararayaan. Marka taasaa saameynaysa dagaalkan labada dowladda in waxaan iskula jiraan mooye. Soomaalida waxba kama dhexeeya, wayba usoo shaqo tagaanba, lacag bay ka helaan, way isla shaqaystaan, way la degan yihiin. Marka Soomaalida meesha degan ama Soomaali Kenyaan ha ahaadaan ama Soomaalida qaxootiga ha ahaadaan, dadkan shisheeya inay ganacsi dhexmaro mooye dhib kama dhexeeyo. Ugu dambeyn, marka Mawlid Xujaale, maxaad qof kastoo Soomaali oo maanta ku dhegeysanaya, wareysigan dhegeysanaya, Dadaab jooga ama Muqdisho jooga ama meel kastoo dal ka mida jooga, aada u sheegi lahayd oo aada dhihi lahayd maanta in laga gudbo marxaladan ah dadkan aan damiirka lahayn ee aan noo naxaynin ee na dilaya iyo kuwan kale ee lamidka ah ee xilka noo haya sheeganaya magaceenni iyo dadkiio sidan kusii baylahaya haddii gudihii laga hadlo iyo dibadiba oo aan dadkeenni ma taqaana dhibaato ku dhacays marmar ka dambeysa, ka aqoonyahan ahaan, ka wariye ahaan, xaaladeeda og, maxay kula tahay qofka Soomaaliga ah damiir kale aad u sheegi lahayd maanta oo nala gudbo? Ayaan la aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadka Soomaalida guud ahaan waxaan u sheegi lahaa horta fikirka ay ka qabaan dadka qaxootiga Dadaab joogo kale inay bedelaan, oo marka hore ha ogaadaan dadkan meesha jooga inay ka jecel yihiin iyaga inay dalkoodii tagaan, ay Soomaaliya ku laabtaan, qalbigoodii iyo maaragtay ay ka go'an tahay inay isu haystaan inay Soomaali yihiin. Sida hadda aan sheegay oo dad baa dhaho maxay meesha ugu jiraan, ma isaga tagaan, oo danta ay ku kalifta mooye ee wax Soomaalinimada cid ka jecel aysan jirin, oo markii dowlad kasta la doorto habeennimo isku soo baxaan oo way mudaaharaadaan oo damiirkoodii iyo dareenkooda way muujiyaan. Kow waa taa. Midda labaad, waxaan kula hadlayaa dowladda iyo dadka maaragtay mas-uuliyadda haya oo dadkaas mas-uulka ka ah inay dib u fiiriyaan heshiiskan saddex geesoodka ah oo 2013 la saxeexay oo dadkan lagu muquulinayo in dib loo fiiriyo,
oo ay ma aragtay laga qayb galiyo dadka meesha ku nool oo ah gudi baa jiro ay dadka Soomaalidu leeyihiin gudigaas ay cod ku yeeshaan meesha loo waday iyo masiirkooda iyo qaabka loo geeyo ee iyaga xaq u leeyihiin loo sheego UNHCR iyo dawladda Kenya iyo guud ahaan waxaan dhahayaa iyo caalamkaba oo dadka taageero in siyaasadda ku aadan qaxootiga sharciga dawladda Kenya inay bedesho waxay ka mid tahay dawladda Kenya wadamada ugu siyaasadda adag xagga sharciga qaxootiga dalka tusaale ahaan dalkan dariska la ah Uganda waxaa lagu tilmaamaa inuu u yahay tusaale dunida ugu fiican dadka siyaasadda sharcigoodu wuxuu sheegayaa qof qaxootiga hadduu yimaado inuu yahay xor meeshu rabo u geli karo u shaqaysan karo uusan wax macaartay caqabada la hor dhigin marka waxaan dhihi lahaa siyaasadda sharciga ha la bedelo dawladda Kenya ha qaadato sharciga Uganda oo kale dadkana markay iyaga maaragtay helaan fursad ay meel walba ku tagaan ku shaqaystaan iyaga noqon kara oo meeshan in lagu xiro inaysan ahayn mowlid xujaale ayuu ahaa oo ah saxafi wax ka qora arrimaha bini'aadamnimada lana soo shaqeeyay qaramada midoobay oo barnaamijka caawa habeen wanaagsan marti noogu ahaa kanamid ah dhalinyarada soomaaliyeed ee ku koray kuna barbaaray xeryaha dhadhaab intaynu markale kulmi doono waayaanla xuseen cabdi iyo mowlid oo idinku dhaafaya sida ayaa nabadgelyo.